ku-xigeenka taliyaha guud ee booliiska dalkani Kenya Elliot Langat ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo lagu burburinayo kooxaha dambiilayaasha huwaysan ee ka howlgala gobolada waqooyi bari iyo xeebta dalka isagoo la hadlay warbaahinta. Langat wuxuu carabka ku adkeeyay in ciidamada ammaanka ay diyaarinayaan howlgal joogto ah kuwaas oo la beegsanayo shabakadaha dambiyada abaabulan si loo soo celiyo amniga loona ilaaliyo nolosha shacabka iyo hantida. sidoo kale ku-xigeenka taliyaha guud wuxuu sheegay inuu ku baaqay inay ka faa'iideystaan cafiska 6 maalmood ee dowladda ku dhawaaqday isla markaana iska soo wareejiyaan hubka sharci darrada ay hayaan. wuxuu sidoo kale xusay in cafiskaasi yahay fursad lagu yareynayo hubka sharci darrada kuwaas oo si rasmi ah ugu faafeen dalka laguna dhisayo kalsoonida u dhaxaysa bulshada iyo hay'adaha ammaanka. Langat ayaa intaasi ku daray in qof kasta uu ku guuldareysto inuu hubka dhiibo muddada cafiska laga qaadi doono tallaabo sharciyeed oo adag marka uu dhammaado waqtiga loo qabtay. ugu dambeyn mas'uulka sare ee booliiska Kenya ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha bulshada odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si wada jir ah looga hortago dambiyada loona sugo amniga waara ee guud ee dalka.